السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن صاحبي الواحد كسو دواتن برامشكا سلامها جمعها اي ستي وحنا هزك الصومالي برامشكا واحد كبرتن دوات كبا ان اد كما قشن مال isla markaasna halkaan tahniyad dalasho iyo sidoo kale aroosad habada soo marsiisan isla markaa haduu saaxibka saaxibada ay meertina isla markaasi toos habada aad ugu marsiis karto city sidoo kale waxaad barnaamijka ka daawanaysan city somali tv and radio sidii tan isagaal migartisna waad ka maqleysaan nalba joogtaan isii walbo maqalka idaacada iyo sidoo kale aragayga weydii ku soo gaaray waxaad leeyahay maalin wanaagsan waxaan ugu gudagelinaa barnaamijkeena barnaamijka waxaa si toos ah ugu soo qayb qaadan kartaan leenkeeda cad waa 6223 sidoo kale fariin qoraaleed waxaan ugu soo diri kartaa 2842 halka fariin qoraalna ugu soo diri karto si aad halkan hambalyada ula wadaagto asxaabtaada qaraabada iyo ehelada sidoo kale waxaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaa salaan oo aad halkan ka salaami karta ciddaada iyo sidoo kale eheladaada qaraabada oo aan kala harin waa mahadsantihiin meel walba joogtaan iyo si kasta maqalkaygiidu ku soo gaarayo waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan leenka idaacad waa 6323 barnaamijkuna waa muusig iyo salaamaha halkaad ka maqlaysaanna waa city f m 89.5 f m gartis jowhar shabeellaha dhexe soomaaliya meel walba joogtaan iyo si kasta maqalkaygiidu ku soo gaarayo waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya Andiyani demee chalay ma noqdeno na bank door bidno door bidno waagaag saaxbiyal waxaan soo qabanaya markana dhanka iyo dambaalaha sahniyadaha ayaan u gudagalnaa saaxbiyasha aan jecelnahay meel wajigtan warxadda ugu horeysa ee gacantida ku jirta waa tahniid dalasho ah waxa diray dadka kale ah hooyo asma abbas maxamed hooyo saciido abbas maxamed abi maxamud ali adeer maxamed maxamud ali adeer ali maxamud ali adeer iman maxamud ali ido ayaan maxamud ali ido muhubo maxamud ali ايدو نصر محمود علي ايدو نعيمو محمود علي وحينا تهنيت للشاه وديريان سعاد حاج علي ايو سيجيدا سهيب محمود علي وويلو غدا شيما قالدا مقدشو اي عاصمة دلكا دعودنا وحقنا بعد ستي وعن لنا يسوى بربار نقو كي دلكي سدد كيسا يدين تيسا انفعاه اسلامركانا اي كود دقان كنا نستان لو دي سوالد بارنا ونقضاه waxaan rajaynayaa wiil khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigo isla markaasna noqdo kii waalidkiisa markii uu soo baxay sida ugu farxeen waligiis ay ugu faraxsadaana uu daydayaysa yunun din manise yunun le shalay aan noqdeenu haween ka door bidin naftayda dareenaba ku daydayso ku dhahay hadii aad sali diidaleed su'aama noqleen nin habeenka dhanba doobnimada ka dardhida oo waxaan jeclaan lahaa inaan budoob iska ahada sababtoo ah jecelkaaga dhuuqayaantay waa sheeka kale waa maasantiin saacabiyaal barnaamijka 6123 ayaa si toos ugu soo qayb qaadan kara leenka idaacaddu waa 6123 sidoo kalena barnaamijka waxaad hee fariin qoraaleed uga soo qayb qaadan kartaa dhan walba haddii aalad whatsapp ka xaytaa eber la xasdeed 2472 isla markaasna halkaan lagaaga akhri doono tahniyada aad direyso ama dhalashada sidoo kalena hee hambalyada aad oo saaxibkaaga meersaday ka xasdin ama saaxibadaada haddii meersatay si walba uu maqalka idaacaddii ku soo gaarayo hawada ayaan idinka leeyahay maalin wanaagsan saaxibyaal leenka idaacaddu waa 6323 halkan ayaad asxaabtaada ugu diri kartaa dhalashada sidoo kale hambalyada meher haddii ahaa lahayd iyo sidoo kale haddayba ahaa lahayd saaxibkaaga oo haatan aqalgalaya ha ka xasdin dhalashada ama hambalyada oo hore aqado waa fuu dibadada wareegaba
markii aan ku durto dugsi raaxadii galay. Waa hagaag 6:23:23 barnaamijka si toos ugu soo qayb qaado. Sidoo kalena barnaamijka waxaad kaga soo qayb qaadan kartaa dhanka fariin qoraaleed eber 6:24:27 dhegeystaha ugu horreeya fariintiisa ay ku soo dhicaysa ayaan qabanaya. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Deeqa, waxaan joogaa xaafadda Antawadaag waalidee Islaamiga Bahda City. Haddii aan barnaamijka u gudagalo leedahay, halkan waxaan ka saamayaa hooyaday macan, aabbahay macan iyo dhammaan ehelada asxaabta. Waxaan si qaas u salaamayaa saaxiibkayga aan jeclahay Cabdiwahaab, waxaan ku leeyahay gacal iyo galab wanaagsan. Adale waa saaxiib, haddii saaxiibkaaga ka boodi lahayd ama aad ba ku boodi lahayd, adale waa markaas ilaa meeshaan wax la isku maqarinooye. Saaxiibkayga salaamaya oo Wi-Fi siimaysaab dareendaba kugu daydayse dirta dheel manihiise haddii lanu leeshalay duma noqdonow haweenka lorgudin. Waa hagaag suulay barnaamijka aad maqlaysaan waa hee salaamaha city ee warbaahinta city 6:23:23 toosa barnaamijka ugu soo qayb qaado. 6:23:23 ayaad barnaamijka si toos ugu soo qayb qaadan kartaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga soo qayb qaadan kartaa dhanka iyo fariin qoraaleed dhegeystaha yaasha aan jeclahay. Markana waxaa la leeyahay zaki taaniyada dad baa jiro oo hadda soo kacay oo taagan anaga loogulama darin oo soo qaylinayo. Marka dadkaas ayaan ugu celinayaa taaniyadood si ay u xaqiiqsadaan in loo aqriyo. Saaxiibyaasha aan jeclaha, balse taaniyad kale ayaan ka hormarsiin doonaa. Taaniyad nolosha ah waxaa diraya dadka kale ah leeyahay hooyo Cibaado Cabdi, hooyo Shariifo Cabdi, aabe Abshir Geedi, iyo sidoo kale waxaa diraya aabe Siyaad Muxdiin, iyo sidoo kale aabti Cali Cabdi, iyo sidoo kale waxaa diraya aabti Cabdiraxmaan Cabdi, aabti Usaama Cabdi, aabti Mahdi Cabdi, aayo Caasho Cabdi, aayo Nasra Cabdi, aayo Nafiso Cabdi, aayo Nasteexo Cabdi, aayo Nasriina Cabdi, iyo sidoo kale waxaa leeyahay aboowe Naasir Cabdi, iyo sidoo kale aboowe Cumar Cabdi, aboowe Cabdishakuur Cabdi, iyo sidoo kale aboowe Raagi Cabdi, iyo sidoo kale aboowe Cabdiraxiin Cumar, maya waa adeer Cabdiraxiin Cumar, iyo adeer Raabi Cumar, adeer Roblo Cumar, iyo sidoo kale aayo Ramlo Cabdi, iyo sidoo kale aayo Raaqiya Cabdi Cali, aayo Ruweydo Cabdi Cali, aayo Ruqiya Cabdi Cali. Dadkaasoo dhan waxay tahniyad oo aroos ah ay u dirayaan lamaanaha kala ah Nalka iyo Ilayska, iyo sidoo kale farta iyo faraantiga Maxerka iyo mikrofoonka, iyo sidoo kale hee dhalada iyo gaseedka oo kala ah Zikriye Cabdi iyo sawjadiisa Soomaayo Siyaad oo aqalgalkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kashage alisarusu yaabo darta del maneyse. Dhegeystayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka hee salaamaha city 6:23:23 ayaad kaga soo qayb qaadan kartaan dhegeystaha kale. Asalaamu calaykum, magacaygu waayaan, waxaan joogaa Horseed. Zaki waa maasantahay, waxaan salaamayaa dhammaan ehelada asxaabta. Waxaan sidoo kale halkan jeclahay inaan taaniyad ugu diraa saaxiibadeyda oo maanta meherkeeda ka dhacay xaafadda Horseed. Waxaan leeyahay saaxiib hambalyo hambalyo. Sidoo kale waxaa diraya taaniyad. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nasteexa, waxaan joogaa Naciima. Waa Nasteexa, waxaan joogaa xaafadda Horseed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka ah. Waxaana si qaas u salaamayaa saaxiibkayga Cali oo waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waa maasantahay sida quruxda badan saaxiibkaagana. Waxaan rajaynayaa in uu sida tooska kaaga gudoomiyo islaanta islaandina mid taalimida uu hawada kuu soo marsiin doono. Waa maasantihiin saaxiibyaal, 6:23:23 ayaad barnaamij si toos ugu soo qayb qaadan kartaan. Barnaamijkuna waa salaamaha city, city f mna ayaad naga maqlaysaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.
marira daba nulur jusi dulur baku jurno wangli derdereya dariqan marira daba nulur jusi dulur baku jurno wali derdereya wahagak sahbiyal uli wahad nagmaq laysan sidetan isagal dibi ibar FM gartis jowar shabela hadde xe somalia meel ba joogtaan isikasta oo maqalkayga dugsi gaariba wax nabadidik leeyahay saxaabta maalinta hayno waxna toolixdin 23 si toosa barnaamijka ugu soo qayb qaado oo halkan hanbaliyada islaanta ugu wadaag asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaada adiga oo chaaniskan ee maanta ku siinayso warbaahin city si aad halkan ugu salaato asxaabtaada ehelin qaraabadaada dhigaysta qad ku jira jacal inuu halkan saxaabtiisa hanbaliyada la wadaag assalaamu alaykum السلام عليكم وعليكم السلام سودو ولا المقع اجي هلقا جوجت فايسة جوجت عافة درسات ما لسعت فايسة برامشكا كافي عن هاي فايسة دالة سعطور قدقل مسلمين تدون السلامة هاي فايسة يا سيقاس سلامي ساقلبت يا سيقاس سلامي ساقلبت جعلكي سنتا فايسة سيدق روح لبضان برامشكا نغرس وغيب غاتم وانكاقمات علمني يا qofka asalaantay jacaylka agan waxaan rajaynayaa salaan taalmida inuu wada ku soo marsii doono insha Allah wa maasantiin saaxiibyal waxa sidoo kale barnaamijka ugu soo qayb qaadan kartaan 6/23/23 halkaad nay maqliisana waa 6 FM 89.9 FM gaartis jowr shabeelaha dhexe Soomaaliya meel ba joogtaan si kasto maqalkayga dug soo gaareeyo bala wanaagsan de 6/23/23 barnaamijka si toosa ugu soo qayb qaado barnaamijkuna waa hee galab wanaagsan afwan wa salaamaha city ee jimcaha wa salaam wa maalin jimcaha wa maalin dadka oo idil wadan nasiinaya isla markaasna lagu tala galay in halkan salaam kaliya laba hooyo sumarsiisan idinka oo kareebeenin in sidoo kale hanbaliyadii in hadii saaxibkaaga meersadi saaxibadaada deeli meersadi iyo hadii arus jiro inta soo dhan city ayaa diyaar idi kula in ay idi kala qabato isla markaasna si aan caadi ahayn idi ku soo deeso isla markaasna asxaabtii kale xitaa u geyneeso oo la dhahay maanta hebel ayaa ba hanbaliyadeeda ka qayb qaatay oo waan maqlay cityan ka maqlay ama santii 6/23/23 sidaas ugu soo qayb qaaday dhigistaan kale assalaamu calaykum magacaygu waa Abdirahmaan Maxamed waxaan halkan tahniyad ugu diraya saaxiibtiida iyo sidoo kale ehladii qaraabada waxaan leeyahay maalin wanaagsan dhigaystaan xuriya asalaamu calaykum magacaygu waa Cabdaw waxaan joogaa xaafadda Antuudag waxaan halkan rabaa tahniyad inaan ugu diro saaxiibkayga oo maanta meersaday waxaan leeyahay saaxiib hanbaliyo hanbaliyo waa maasantahay saaxiibta aan jeclahay wili si FM aadna maqlaysan 89.9 FM gaartis jowr shabeelaha dhexe Soomaaliya tahniyad kale ayaan soo qabanayaa hanbaliyo hanbaliyo waxaa halkan hanbaliyo diraya Ismaaciil Gedi waxa uu dirayaa Xasan Maxamed iyo sidoo kale marwadiisa Leila Ibrahim oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Abu Adala waaye marka qof walba fariimaha ayuu nagu soo qayb qaadanayaa dhageystaha kale wuxuu leeyahay salaam calaykum magacaygu waa Abdirahmaan waxaan joogaa xaafadan jowlaag waxaan rabaa inaan halkan hanbaliyo meher ah ugu diro saaxiibkayga Dr. Maxamed Xasan Maxamed iyo marwadiisa Leila Ibrahim Umar Oman oo aqal meherkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho waxaan leeyahay saaxiib maalin wanaagsan galab wanaagsan waa maasintii dhageystaha kale ayaan soo qabanaya asina wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa Najma marka hore waxaan salaamayaa saaxiibkayga uu khaliga marka xigtan waxaan salaamayaa ummada islaamka ah meel walba joogaan sidoo kale waxaan si qaas ah halkan rabaa inaan ugu salaamo qof walba oo aniga maqalkayga iyo muuqayga taqaana waana Najma Maxamed oo joogta xaafadda Hantwadaag salaamu calaykum magacaygu waa Ismaaciil waxaan joogaa Horseed waana ku salaamayaa saaxiib Zaki ugu horeyntii waxaan jeclahay inaan salaamo dadka islaamka ah waxaan leeyahay in maalin wanaagsan waxaan sidoo kale salaamayaa hooyaday macaan aabahay macaan iyo sidoo kale walaalahayga iyo ehelada dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan maalintaha inoo wacnaato dhageystaha kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa Maxamuud Muuse waxaan joogaa xaafadda Buulishiiq iyo Bartii Canjaqa waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda islaamka ah aniga oo aan kala qaadinin waxaana leeyahay waan idin salaamay islaamko idil dhegeystahan kale ayaan soo qabanayaa asina
balse qadka ayaan siin doonaa oo soo labanina dhageystaasi. Barnaamijka dib nagala soo qayb qaato si isaga iyo dadku u salaamayba ay barnaamijka maadaama uu yahay qof jecel inuu barnaamijka meel qayb qaato sidoo kale qof walba oo daneynaya barnaamijka waxa uu taaniyadiisa keesan karaa gudaha city isla markaas asiga oona iska ka daaban doono kana dhageysan doono city fm uu ka dhageysan doonaa city somali tv waa uu ka daaban doonaa hadduu eebo weyne raali ka noqdo barnaamijka aad maqlaysaan waana salaamaha city fm ayuuna si toos ah idinkaga imaanaya 89.0 fm gaartis jowhar shabeellaha dhexe soomaaliya meel walba joogtaan waxaan abadii kale maalin wanaagsan 6123 si toos ah barnaamijka ugu soo qayb qaado 6123 halka aadna maqlaysaan waa city fm 89.0 fm gaartis 6123 si toos ah barnaamijka ugu soo qayb qaado barnaamijkuna waa salaamaha city oo aad kaga barateen inaad ka maqashaan sidoo kalena kaga daawataan aniguna waxaan ahay zaki soomaali oo idin leh maalinta inoo wada wacnaato saaxiibyaal meel walba joogtaan isi kastoo maqalkaygaba idinku soo gaaraya waan idin wada jeclahay dhammaantiinba waxaan idin leeyahay yaa salaamu wacan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. Salaamu alaykum dhegeystayaal durbaba dhageystayaasi khadka ayaa ka sii go'ay waxaan rajaynayaa inuu barnaamijka dib nagala soo qaban doono saaxiibyaal halkaad ay maqlaysaan waa city fm 89.0 fm gaartis jowhar shabeellaha dhexe soomaaliya meel walba joogtaan waxaan hawada idinka leeyahay yaa salaamu wanaagsan aan iswada salaanno salaam qurux badan ayaa idin leeyahay dhammaanteenba barnaamijkuna waa salaamaha city aad kaga barateen inaad ka maqashaan sidoo kalena kaga aragtaan aniguna waxaan ahay zaki soomaali oo idin leh saxaabteena yaa soo dhadhawaada salaamaha waa city dhegeystaha kale ayaan soo qabanayaa dhanka iyo fariimaha dhegeystayaasha waxaad malaysaan inay u badan yihiin dhanka iyo fariimaha oo waxaad moodaa la dhahay gaalaynka la yihiin dhegeystahaani ayaan soo qabanayaa wuxuu leeyahay salaamu calaykum magacaygu waa aamina waxaan joogaa xaafadda antuudaag waan ku salaamay zaki adig iyo asxaabta sidi waxaan jeclahay in aan halkan salaan ugu diro asxaabteyda oo idil oo aan iskuulka isla dhigano asxaabta iskuulka ayaaba salaan ugu dira ka sheegeeba waxaan jeclahay asxaabteyda oo idil inaan dhaho waan idiin salaamay waana idin xisay zaki sidoo kale aadna waan ku salaamay ani iskuulkii alla wadar ka waran nolabiye oo haraadiye ayna haysanaane nin halaaway kulaa waaba nin habaabay oo haraasan waxna haysan yaa waa markii xanuun xanuun dhaafi baashi haddee kugu dhacdo waa dhibaato dhibaatadan sideedaba in laga orda qaban sax wama satiin saaxiibyaal 6123 barnaamijka kaga soo qayb qaadan kartaan barnaamijkuna waa qadka xiga ayaan siinayaa markan. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Soo dhow walaal magacaagii xaafadda naga soo wacayso ayaan ugu saaxiibtay haye maal socota ayaan barnaamijka haye ma jiraa qofaa si qaas islaamis ayaane ma ku dhawaaqi kartaa mise waa gambine haddii aragtid naag jecelkeeda ka dhuumanaysa oo sheegayni abuu yaa okay jecelkiisa komtulmeeya shabaqaas ku jirto shabaqaas oo lagu jiraa marka ilaahay iguma dara laakiin waa maasantaha sida quruxda badan barnaamijka aad nagala soo qayb qaadatay agyaane waan kaga mahadcelinayaa galab wanaagsan ayaana ku leeyahay adiga asxaabta inta aad salaateen waxaan rajaynayaa muslimiinta oo dhan waan ka wada qaadnay anigaa isku dayaa inaan wakiilka noqdo waanba ka ahay sidoo kalena waxaa leeyahay qofka aad salaantay kolay qofku yahaybo qof la yidhidaas geysta sababta waxaa la kumbee haasaabisaayo kumida kala baxdaaye dhankayga miyalka waaya haddaad kala haadinaysa daacdamusha dhamugta dhankayga haddaa ku waayo kale oo kale aad haadinaysa
karaamadii kabteedii iyo tuurti kaf iyo kala dheeri weeyey. Marka ma la dhihi karo jacaylkayga salaamaha kaas hal qof waa qoftaas haddaa aragtid ku dhihinin oo cabdiyaan salaamaha ama uu ku dhihinin ay cabdiyaan salaamaha ka orod adeeg kalagaa matii seexan doonta waa lagu saaran yahay waa maasantiin saaxiibyaal hay anu xanaaqayna sacda ayaan anu قد قاعدين هنا السلام عليكم هدي ام قلي جري عشان باش شبشبي تاتا ابا سنت يا صاحبي اللي حدني كو سدح لاتن سدح لاتن يا برامج مال سوق هذا كان برامج كنوا ها سلام ها ستي او اد كغه برتن مرول باي مركز تي دي ساعه قد كجرا هلا السلام عليكم ساعه جرا مرك hayo idooligaan maqli jiray saas wax u jira ama santa dhigaysay sidii qorax badan waxa rajay doona mar in qadka uu ku saaro isla markaasna soo gasho si aad isla markaas asxaabtaada iyo heladaada iyo qaraabadaada oo islaan kaliya laba halkan aad ula wadaagto dhanka iyo waxaan mudacsanayaa fariimaha laakiin waxaan soo noqayaa oo tahniyadii hadaayadda lagu dhaayay zakiyo back day yani play back smaynaya isla markaasna aan ku qasbannahay asxaabta inaan si walba ay ku yihiin aan ku qanacino inaan ku ogolaan doonaan dhegeystayaasha dalbada in dib loogu soo celiyo waxay leeyihiin waa tahniid dhasha ah waxaa diray dadka kale ah hooyo asma cabaas maxamed hooyo saciido cabaas maxamed aabe maxamuud cali adeer maxamed maxamuud cali adeer cali maxamuud cali adeer iimaan maxamuud cali adeer maya waa eeda ayaan maxamuud cali eedo muxuba maxamuud cali eedo nasr maxamuud cali eedo naciimo maxamuud cali waxayna tahniyad dhalasho ah u dirayaan sucaad xaaji cali iyo sidoo kale saygeeda suheeb maxamuud cali oo wiil uga dhashay magaalada muqdisho ee maya waa magaalada muqdisho ee caasimad dalka waxaan leeyahay soo barbaad noqokii dalka iyo diid diintii sabax anfaco isla markaasna soomaaliya hal meel uuda jeediyo waa hagaagsa waxaan siinayaa dhegeystaha qadka ku jira jecel inuu barnaamijka nagala qayb qaato asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmat soo dhow walaal magacaagii halkan iga soo baxayso haye maal socotaa faadun barnaamijka haye adaar socotaa faadun barnaamijka hore oo gudgal galabta nambaal miyaad diraysaa mise salaan salaam miyaad noo wadaa mise tahniyad haye yaa si qas u salaamaysaa galabta maxaa qofaa jira mugtaa qalbiga qaaska hooyo baaba ku dhashay iska daa hooyo markii laga soo tago hooyo dadko dhanaa wada jecelyahay qofbaa qaas loo jecel yahay maxaa dhacay hooyo dadka dhanaa ka wada dhexaysaa saaxib malahaa kartid kaliga mafahant laakiin wax waxaa jira kaligaa leedahay laakiin oo adilay ogtahay inaa kaliyaa leedahay marka qaarna lagula leeh yaa marka qaarna lagula leeh ma fahanti adala marka lixdan iyo kow saddex labaatan saddex labaatan ayaa barnaamijka kala soo qaadan kartaan barnaamijkana waxaan ku sisiqaynaa qabiyihiisii dambe qabiyihiisii dhexe ayaan hadda ku jirnaa laakiin he lixdan iyo kow saddex labaatan saddex labaatan barnaamij si toos ugu soo qayb qaado barnaamijku waa salaamaha city halkaadna ay maqlaysaanna waa city anigu waxaan ahay zaki soomaaliya galab wanaagsan maalin wanaagsan ayaan leeyahay lixdan iyo kow saddex labaatan saddex labaatan si toos barnaamijku ugu soo qayb qaado lixdan iyo kow saddex labaatan saddex labaatan ayaad barnaamijka si toos ugu soo qayb qaadan kartaan meel walba joogtaan si kastaba barnaamijkayga ama maqalkayga idigu soo gaarayba hawada ayaan idinka leeyahay galab wanaagsan maalin wanaagsan maalin qurux badan maalintaa hayno wacnaato lixdan iyo kow saddex labaatan toosa barnaamijka ugu soo qayb qaado dhegeystaha xiga ee qadka ku jira asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum halo qadka go-ay kor u hayaa fiira waa maasanta dhegeystay waxaan falayaa inaa barnaamijka dib nagala soo qayb qaadan doontid haddaad wado hambalyo haddaad wado salaan intaba hee aad halkan ka diri doonto adigoo maanta hee dhahaya yaa hambalyaad diraa salaan kal iyo laab ilan salaanta uu kal iyo laab qayba ka tamta gafi maysid adigu ye sidaan aniga ku gal kulaa gafi maysid adigu waa agaag lixdan iyo kow saddex ila qadka ayaan siinay asalaamu calaykum asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum salaam soo dhow walaal magacaagii halkaad joogto caasha maxamed halkee joogtaa caasha caasha qadka ayaa ka gooyay cali ku dhawaa ku sii
oynayse la tahay marka caasho dib ayayhe barnaamij kana galso qadan doonta haduu eegu weyn halka noqdo eeda oo islaantii wado iyo sidoo kale hanbaliyadii ama wada labadaba waan sugeynaa midii ay inoo keentana waan qadanina lixdan iyo saddex ilaa tan saddex ilaa tan ugu soo qayb qaado salaam aleekum hello salaam aleekum hello salaam aleekum waan ku maqlaalay istay wa aleekum salaam haye soo dhow magacaagi halka joogto عاشو عاشو هيا لكي جوكت عاشو الحمد لله ما لسعت برامجك هيا يا سلاميسا قلبت اول يا بي هيا يا كلو سلاميسا يا ادري وما سنت يا عاشو وعن كله صبر بار ايه آه يريس تود ناك توكلاك كينيش هذي لكن احواي وما سنت يا عاشو يسيدو كلي qof ka arkay oo joogi waan idin salaamayaa waxaan ilaahay kala wanaagsan City FM ee maqleysan 89.4 FM ka dhigay joor shabeelaha dhex Soomaaliya meel ba joogtaan isii walba oo maqalkee gaba idu ku soo gaarayo habada ayaan idin leeyahay saxaabta aqyaarta ya galab wanaagsan gafilene gurigeegan idaaf waa hagaag saaxiibyaal 6323 fariimaha ayaan markaan eeyay gafilin guray gafilinine gurigeygan idaab guraba igafilin kula gurigeyga idaab xasana maxay kula tahay ah 6323 barnaamij kan gal soo qayb qaado dhanka iyo fariimaha ayaan markaan aadinay degistayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ya igistaan salaam aleekum magacaygu azkari waxaan joogaa anta wadaag ya samayaalayaal oo laa sheekee waxaan joogaa xaafada anta wadaag ee zakiyo dhamaan umada islaamka waan salaamayaa waxaan jeclahay galabta inaan si qaas ah u salaamay saaxiibkayga aan jeclahay saaxiib waxaan ku leeyahay galab wanaagsan waa saaxiibkayga abdu wahabe saaxiib saaxiibki salaamay gooran ani saaxiibteen gusugaa ama santay zakiri sidoo qurux badan saaxiibkaagu salaantay saaxiibtinimada wiilasha waa caadi ma aha oo saaxiib ah نوش كده هسه واش قزبين الاسلام هذا نوع لهذا السلام عليكم هارو السلام عليكم هلو نكون جنجل جايسو السلام عليكم ولا لا ارسي وحجرا وما سنتي ماشي عشان كداي عط او حاجه سو سكوني قتيت marka ama sintiin sida quruxda badan aad jeceshin inaad barnaamijkan naga soo qayb qaataan waa idig maadcelinaynaa sida loo jeceshin ayaan anagana idin jecelnahay ama sintiin 6233 aad barnaamijka si toos ugu soo qayb qaadan kartaan 6233 sinti ayaadna maqlaysaan aniguna isaga Soomaali ayaa ahay oo barnaamijka ayaaba idin socodsiinaya 6233 markana fariimaha ayaan aadayaa leenka hadii aan kan imid السلام عليكم جميعا موليد وحان جوا حافظة أنت وذاك وأنا ذي سلامي بعض ستي وحان كلو سلامي لما أنا مدة سلام كا وحان السيد الخاص كا سلامي هو يدي معان ما سنت هاي دقيستا كلو حولي مجيء وما حد محمود وحان جوا حافظة ورسيد وحان تعال هاي إن من قلبته هل كان سلامي كلي لابا وقدره صاحب الديدا أن تعال هاي صاحب الديدا ومجيء ده مجيء ده وكل شيء ليجرا دولي هاي حسنا وان كسلامي صاحبتي ان جعلهاي سيقولها صاحب صاحب كيس ابو ادله اسكو اسكو ان اسكو اسدام ده اسكو اسك اسك اروس ان كاس ان اي يجعلاتي سكاروس ان كاس ابايو يغرا عدي مقلنو مركا ساسن نيدي ساوتن waa hagaag ka dhigaysaa kala yaan sinayay salaam aleekum magacaygu waa bushaara waxaan joogaa xaafada antuudan zaki waan ku salaamay waxaan kaloo salaamayaa inta joogta city waxaan idin leeyahay galab wanaagsan darada oo dhaafa wax kasto aniga ugu dheer ayaan dartaaga u dhaafa ee ku dhigi karaysaas cid walba oo aniga ugu dheeray ku tiri dartaa oo dhaafaa ee dhayar dhagaqabahu waayuhu jeceel
lugta waa dhameeyaha socodka haddii aad dhabarka beerso anaa daktarkaaga noqola. Asalaamu calaykum, magaceygu waa Mustaf Xaaji, waxaan joogaa Horseed waad idin salaamay Baahda City. Anigu waxaan halkan ka salaamayaa uu leeyahay hooyadee Fahima oo joogto xaafadda Horseed. Waxaan kale oo aan salaamayaa uu leeyahay ayeyadeeda oo aan aadka u jeclahay, iyo sidoo kale ummadda Islaamka dhan waan wada salaamayaa. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adi laba marka haddii isdaad ku qaada iyo aad isdaad ku qaada adalad rabbi kuga dhaxaase dibtadaad manuldaa qofka aad marlugataa soo nasiibku umaa dhaco. Naxariistu waa dhalad kulaa rabbi kugu dhex deere qofka aad mahlugatana soo nasiibku uma dhaco. Qofka aad mar dhugataa soo nasiibku uma dhaco. Waa hagaag dhegeystahan soo qabanaya. Asalaamu calaykum, magaciigu waa Cabduqaadir, waxaan joogaa xaafadda Buulo Sheekh iyo Barti. Haddii aan barnaamijkiga hore u gudagalo leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka ah meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaa kale oo aan si qaas ah u salaamayaa marwadeeda aan jeclahay. Waxaan leeyahay marwo, waan ku salaamay. Baashi marwo, aan salaamayo. Adaa salaamay oo maxay? Imnaa leena gadaa in dhageysi maa. Adaa salaamay leena. Dhegeystaha kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magaciigu waa Ciilow. Ciilow, waxaan joogaa xaafadda Baryere. Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo ummadda Islaamka oo idil. Wax kale muusoora ummadda Islaamka oo idil aaluna idil noolaha dhabeeye markeen dheerka beersha daktarkaaga noqola. Waayahay saaxiibyaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku sisiqeynaa. Barnaamijka aad maqlaysaan waa Salaamaha City, halkaad ka maqlaysaanna waa City FM. Aniguna waxaan ahay Zaki Soomaali oo barnaamijka idinla socodsiinayaba diyaar u ah in uu barnaamijka halkan sida tooska ah idinkula socodsiiyo. Barnaamijkeena aad maqlaysaan ba alaaho barnaamijka waxa aan ku soo qaadanaa dhegeystayaashan ugu talagalnay inay halkan dadkooda ka salaamaan, sidoo kalena tahniid ee halkan isugu marsiiyaan dhalasho, meher, iyo sidoo kale aroos, iyo sidoo kale hambalyo aad saaxiibkaagu hambalyeynayso haddii uu qalin jibiyo kale, hadduu iskuulka baxay, iyo hadduu wuxuu guryoonaa uu helay. Marka hambalyada siday ku imaatabo, markaasi nin walba wuxuu diranayo ayuu halkan diraya. Waa mahadsantihiin saaxiib, waxaan idin leeyahay khiyaarta asxaabta waan idin wada jeclahay. Meel walba joogtaanbo isi walba maqalkayga dugsoo gaarayo. Waxaan hawadeedii ka leeyahay mar labaad, mar saddexaad, yaa anoo bishad naato. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.